waxaa laga yaabaa in gowrdho lagu arko diyaaradaha dagaalka Maraykanka dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Dowladda Maraykanka iyo Poland waxay ka wada shaqaynayaan in Maraykanku siiyo dowladda Poland diyaarado, kadibna ay iyagu siiyaan Ukraine si isugu difaacaan. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka inay saddexda dowladood hadda arrintaa ka wada shaqaynayaan. Tanna waxaan u aragnaa, buu yidhi, inaanan dagaalka si toosa u gelin. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu weli ku celcelinayaa Maraykanku inay ka taageeraan difaaca cirka iyo inay xannibaan hawada. Kongareska Maraykanka waxaa jira una ka tirsan labada xisbiba oo doonaya in diyaarado badan la siiyo dalka Ukraine si ay isugu difaacaan. Mudanahan oo laga soo doortay gobolka West Virginia waxa uu sheegay in dadkiisu ay ku qoslayaan inay weli dowladda Maraykanku shidaal ka sii iibsanayso Ruushka si uu lacagta ugu baabiiyo dadka reer Ukraine. Madaxweynaha Ruushkuna waxa uu sheegay iskabadaad diyaarado la siiyay ciddii anka Erebor ugu deeqday dowladda Ukraine inay u aqoonsan doonaan inay kusoo biireen dagaalka lana xisaabtami doonaan. Madaxweynaha Faransiisku weli waxa uu isku dayayaa in xiriirka Ruushka iyo reer galbeedka uu gacanta ku sii hayo, waxaana uu soo dhigay Twitterkiisa in ay sugan yihiin madax bannaanida xarumaha nukliyeerka ee dalka Ukraine. Sidoo kale waxaan u gudbinay, ayuu yidhi, Ruushka inuu ku dhawaaqo xabad joojin rasmi ah. Reer galbeedkuse ma filayaan in xabad joojintaas degdeg lagu gaaro.